Somali designer Hawa spends her days dreaming up new creations. From a young age, she found a creative outlet in fashion, despite her tough surroundings. Waxaan ku jecladan hadda ma dhihi karo because markan bilaabay ba artistka waxaan ku bilaabay aan dhar sameynaya. Markii aan soo weynaaday ee fashionku wuxuu yahay aan fahmayna aad aan u sii jecladay. Waxaan dareemay macnaha majaalka inuu qoseeyo oo riideyda ay tahay ama muhiimad aan leeyahay. Markaas darteed aan bilaabay. For decades, conflict and upheaval left ordinary Somalis focused on the daily business of survival. Attacks by militant groups still dog the country. But that is hardly a deterrent. Creeping cosmopolitanism is challenging entrenched conservative attitudes, and many Somalis are undaunted by wanting a look that stands out. Muna, another Somali designer, sets her sights on proving that it is possible to inject creativity and hope into daily life. In aan dadka tuso aan dhalinyarada Soomaalida aan siiyo inspiration in ay dalkooda ay wax ku qabsan karaan aysan u baahnayn waddan kale inay joogaan ama waddan kale horumarsan inay joogaan aysan u baahnayn ee waddankooda wax walba ay ku qabsan karaan. Success means starting a business in the clothing sector but also offering locally produced fabric to clients. In the capital Mogadishu, fashion choices are often limited and very costly. Darkaas way ku lufsan yihiin oo waxay kaaga baahantay markaa nambarkaaga soo geeyay xataa inaad soo jirtid oo yareysid oo jirkaaga la ekeysid suuq ku soo saaro. Laakiin gabdhahan waxay ka duwan tahay preskaaga lacagtaada dhiibanaysaa dan saak cabirkaaga sidii lagu sameynaa maradi. Xataa haddaad sawirtid oo sawirkan saan aan sawirsada niyadeeda aad jeclahay inaad xirto ii samey qiimahana uu ka yaryahay uu ka jaban yahay. Fashion is not only for women. Some young men are venturing into the sector despite the weight of strict traditions that could discourage them. And every time young fashion designers make a new outfit for a paying customer, they also make dreams come true.